wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka soomaaliya xasan xuseen xaaji ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ka daafuray guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo midowda afrika wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamay in si wada jir ah ay u diyaarin doonaan qorshe dowleedka ku qotoma sidii dowladda federaalka soomaaliya ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka kulanka kadib ayuu warbaahinta u sharaxay waxyaabaha uu ku saabsan yahay shirkooda waa sidaad la socoteen amsom iyo african union waxay joogeen soomaaliya muddo ka badan 14 sano muddadii looga talagalayna hadda waa dhammaan haysaa senatkan waxaa laga hadlahayaa wixii ka dambeeyo 2022-ga qaabkii ay ku joogi lahaayeen dalka iyo siday ula falgeli lahaayeen ciidamada soomaaliya iyo sidii dalka loo xorayn lahaa hadda waxaa isbedelay rabaa qaab dhismeedkooda iyo howlgalladii waxaan diyaarinahaynaa marka qorshe howleed loogu talagalay in guud ahaan ciidamada joogta soomaaliya oo amsom iyo ciidamada soomaaliya ay isla wada howlgalaan isla markaasna ciidamada soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda ugu sarreyso sidii dalka loo xorayn lahaa wada shaqayntoodana loo wanaajin lahaa arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa markii ugu horreysay waxaa soo jeediyeen african union-ka qorsho howleed ay rabeen si loo sameeyo mas-uuliyaddaas sidii loogu wareejin lahaa soomaaliya iyo qaabkaas oo soomaalida iyo dowladda soomaaliya ka falcelisay kadibna laysku afgartay marka in guddiyadii laysku daro maskaxda iyo qorshaha soomaaliyana lagu shaqeeyo kadib wixii soomaaliya ay ogoshahay ijidkii ugu habboon oo soomaaliya u arkayso waxaan u rajaynaynaa insha allaahu in shaqo wanaagsan ay qabtaan guddiga aan soo magacaawnay ka kooban wasaaradda gaashaandhigga wasaaradda amniga wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida marka waxaan u rajaynayaa insha allaahu guul inuu ku dhammaado kulankan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah waxaana diiradda lagu saari doonaa qorshaha sida wadajirka ah ay u diyaariyeen dowladda federaalka soomaaliya iyo midowda afrika waxaana loo gudbin doonaa golaha ammaanka qaramada midoobay si ay u meelmariyaan zakariya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya